meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada saaxiibada aan jecelnahay oo qodobada ugu waaweyn warka Haga Media waxaana ugu waaweyn Al-Shabaab oo meydada ay qarax ku xireen maanta ku dilay gudoomiyihii deegaanka Goofgudud Buure iyo taliyihii deegaankaas oo hoostaga magaalada Bayrebe ee caasimadda gobolka Bay. Meydadka Shabaabkii weeraray hoteelka Eliid oo wali la gudaa hoteelkaasi milkiilaha hoteelkaasi xilibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka hadlay sida uu dhacay weerarkaasi. Shirka dhuusan reeb saddex oo gelinka dambe la caawa la filayo inuu ka furmo magaaladaasi iyadoo wali ay diidan yihiin ka qaybgalkiisa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland. Dowladda Soomaaliya sheegtay in weerarkii ka dhacay Goofgudud Buure ay ku dishay dagaalamayaashii ugu badnaa Abid Sheikh Shariif oo weerarka ku qaaday madaxweyne Farmaajo isagoo u diray digniin culus Turkiga iyo qaramada midoobay oo cambaareeyay weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaaraha Jabaan oo la dhigay isbitaal ku yaala gudaha dalkaasi. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay fadlanaa wada subscribe dhe channelkan si aad u hesho wax kasta oo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 17ka bisha 8-aad Agoosto sanadka 2020 intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag aan ku bilowna magaalada Baydhabo gaar ahaan deegaanka Goofgudud Buure. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta weerar culus waxay ku qaadeen deegaanka Goofgudud Buure oo qiyaastii 30 km u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Weerarka ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxay la beegsadeen saldhigii ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo koonfur galbeed ku leeyihiin deegaanka Goofgudud Buure waxana halkaas ka dhacay dagaal toos ah u dhexeeya labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka ay ku bilowday qarax kadib ay u soo rogashay inay gacanta ku dhigaan saldhigii ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin Goofgudud Buure isla markaana halkaas askar badan ku dileen sida warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Wararka ay ka helisay warbaahinta deegaanka Goofgudud Buure ayaa sheegay in taliyaha saldhigga booliska deegaanka Goofgudud Buure ee gobolka Bay Xasan Isaaq Xasan Baka gudoomiyihii deegaankaasi Isaaq Cali iyo ilaaladoodii ay ku dhinteen qarax miino Al-Shabaab ay ku dhex qariyeen meedadka askartii lagu dilay qaraxii iyo weerarkii xigay ee ka dhacay deegaankaasi saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ka hadleen qaraxyada iyo weerarka Al-Shabaab ku qaadeen maanta deegaankan. Taliska ayaa sheegay in howlgalka ka dhacay deegaanka Goofgudud Buure ee gobolka Bay lagu dilay ilaa 10 dagaalamo ka tirsan Shabaab. Dhanka kale warbaahinta ku hadashay shafka Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan kooxdooda ay dagaal kula wareegeen deegaanka Goofgudud Buure. Xaaladda deegaanka Goofgudud Buure ayaa haatan ah mid degan balse waxaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Bishaan bilowgeedii ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay dib u qabsadeen deegaankan oo dhowaan Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen kadibna ay la wareegeen markaana Muqdisho. Meydad hor leh ayaa maanta waxaa laga soo saaray hoteelka Eliid ee ku yaala xeebta Liide ee degmada Cabdicasiis halkaas oo weerar ku bilowday qarax ay ku qaadeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa hoteelka tagay qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Banaadir oo baadi goobay eheladooda oo ka maqan kuna tuhumayeen inay joogeen hoteelka. Waxaana laga soo saaray meydadka ilaa 12 qof. Hafayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhamme Sadiq Aadan Cali waxa uu sheegay in 16 ruux ay weerarkaasi ku dhinteen hase yeeshee korortay dhimashada kadib markii meydad hor leh maanta laga soo saaray gudaha dhismahaasi. Ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugan Liido kuwaas oo sugaya amniga maadaama howlo nadaafadeed ay ka bilowdeen hoteelka Eliid iyo meelaha ku dhowdhow ay qaraxu u saameeyey. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka qaraxu ku bilowday ee lagu qaaday hoteelka Eliid oo ku yaala xeebta Liida iyagoo sheegay inay ku dileen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay dhimashada ayaa haatan kor u dhaafaysa 25 ruux halka dhaawaca uu gaarayo weerarkii halkaasi ka dhacay gaar ahaan hoteelka Eliid ku dhowaad 40 qof. Geesta kale taliyihii hore ee hay'adda Nisa Tuur Yare ayaa ka hadlay weerarkan. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya General Cabdiraxmaan Tuur Yare oo uu warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee dalka gaar ahaan weerarada ay geysato kooxda Al-Shabaab. Tuur Yare ayaa markii hore sharaxaad dheeri ka bixiyay waxyaabaha muddooyinkii dambe soo kordhiyay weerarada kooxda Al-Shabaab ka fulisa Muqdisho ee guud ahaan dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay markasta oo la gaaro dhamaadka muddo-xileedka dowladda ay xoojisay weerarada si ay uga faa'iideysato marxaladda kala guurka. Sidoo kale wuxuu sabab uga dhigay in isii laba jibaarmaan weerarada Al-Shabaab gaabis ka jira xagga dowladda isagoo sheegay in howlgallada ciidamada ay ku eg yihiin Muqdisho, wuxuuna shaaciyay inay muhiim tahay in la gaaro goobaha laga soo abaabulo weerarada si looga hortago loona wiiqo awoodda Al-Shabaab oo muddo fog dagaal wada.
dowladdu ma isan qaadin duulan weyn marka laga reebo weerar yar yar oo ku dhufo ka dhaqaaqa taasi oo meesha kama saareysa abaabulka Al-Shabaab balse waxa ku haboon si looga hortago qorshahooda in loogu tago meelaha ku jiraan hawo ugu badnaadaan ee gobolada shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose ee caasimada Dariisla dhinaca kale wuxuu soo jeediyay talooyin oo ku soo koobay ilaa 4 qodob kuwaas oo ku tilmaamay in loogu adkaan karo dagaalyahanada shabaab hadalka taliyaha ayaa ku soo aaday iyadoo weeraradii ugu dambeeyay saacado badan qaatay Al-Shabaab shalay galab ka fuliyeen magaalada Muqdisho kaas oo ay la beegsadeen hoteelka Eliid oo ku yaalla xeebta Liida ee degmada Cabdiciis ee gobolka Banaadir bilowgay bishan oo maraysa maanta Al-Shabaab ayaa saddex qarax oo ismiidaamin ah oo waaweyn waxay ka fuliyeen gudaha Muqdisho qaraxii koobaad ayaa koodii bishan waxa uu ka dhacay xarun ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 72aad ay ku leeyihiin degmada Warta Nabada gaar ahaan xaruntii hore ee xisbiga sidoo kale saddexdii bishan maxaabiis u xirnaa shabaabnimo ayaa xabsiga dhexe weerar dad badan ay ku dhinteen ka fuliyay shalay ayay ahayd markii weerar dad badan noloshooda galaaftay Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha hoteelka Eliid oo ku yaal goob aad loo ilaaliyo weerarkan ayaana ku nafwaayay dad ku dhow 25 ruux dhinaca kale qaramada midoobay Turkiga ayaa si aad ugu cambaariyay weerarkii shalay ka dhacay Muqdisho war qoraal oo ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya ayaa waxa si aad ugu cambaariyay weerarkii xoogganaa ee shalay ka dhacay xeebta Liida gaar ahaan hoteelka Eliid lagu magacaabo qoraalkan ayaa waxa lagu sheegay qaramada midoobay ay aad uga xuntahay weerarkaasi oo ay ku dhinteen dad isugu jira shacab iyo ciidan sidoo kale qaramada midoobay ayaa tacsi u dirtay qoysaskii iyo heladoodii ay dadkoodii ku geeriyoodeen weerarkaasi dhanka kale Turkiga ayaa si kul uga hadlay weerarkan isagoo si kul u cambaariyay kadib war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi war saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay si xoogan u dhaleeceynayso weerarka lagu qaaday gudaha hoteelka Eliid ee Muqdisho ugu dambeyn dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay tacsi tiraysay u dirayso dowladda Soomaaliya iyo gudaha shacabka Soomaaliyeed waxaana naxariista Alle u rajaysay dadkii ku geeriyooday qaraaxaasi oo isku jira shacab iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya markana aan fiirino dhusamareeb sharxu dhusamareeb saddex ayaa furmaya sida la sheegay galabta ilaa caawa madaxda dhusamareeb ku sugan ayaa sidaan isla gartay sida aan warar hoose ku helnay madaxweynaha Puntland ayaa shuruud adag ka dhigay maatinkiisa dhusamareeb ka hor in beesha caalamka la keeno madasha halka madaxweynaha Jubaland uu ku xanuunsanayo magaalada Nairobi shirka dhusamareeb ka socon doona oo sida la sheegay furmaya galabta ilaa caawa ayaa saddex cisho waxa uu ka socon doonaa magaaladaasi haddii muddadaasi aysan ku imaan waxa ka soo bixi doona sida la sheegay madaxda ka maqan warmurtiyeed u gaar ah madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada magaalada dhusamareeb waxaa ku sugan madaxweyneyaasha dowladaha kale ah galmudug hirshabelle koonfur galbeed gudoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo sidoo kale magaaladaas waxaa ku sugan guddigii farsamada ee loo xilsaaray inay ka soo tala bixiyaan hannaanka doorashada dalka noocay noqon doonto dhinaca kale sheekh shariif ayaa dowladda soomaaliya sheegay inaysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradda siyaasadeed ee dalka aloosan madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo eedeyn kale u jeediyay madaxda dowladda federaalka soomaaliya sheekh shariif waxa uu sheegay in madaxda dowladda qorshaha ugu jiray inay qabtaan doorasho sidoo kalena aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradda siyaasadeed ee ka dhexeysa iyaga iyo dowlad goboleedyada waxaan aaminsanahay in madaxda dowladda aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradda siyaasadeed ee u dhexeysa iyaga iyo dowlad goboleedyada sidoo kalena aysan ma qorshuhu ugu jirin qabashada doorasho heshiis lagu yahay ayuu yiri sheekh shariif ugu dambeyn madaxweynihii hore ee soomaaliyana gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa uga digay gudoonka golaha shacabka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuurka ahayn ee ay ku dhaqaaqayaan iyadoo ujeedku yahay in xil kordhin ay u xalaaleeyaan madaxtooyada waa sidoo hadalka u dhigaye hadalka sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya waxa uu ku soo aaday xilli aan weli xal rasmi ah laga gaarin arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya isla markaana shirkii go'aan looga gaari lahaa ay hortaagan tahay caqabado uu ku furmilaayahay shalay ee markii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan shirka dhusamareeb saddex iyadoona ku xiray ka qaybgalka shirkaasi dhowr qodob khilaafka u dhexeeya dowladda xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maalmihii dambe cirka isku shariirayay balse uu ka sii darayaa haddii uu furmo shirka dhusamareeb saddex oo la sheegay in maanta gelinka dambe uu furmayo markaana Soomaaliland Taiwan ayaa si rasmi ah xafiis uga furatay magaalada Hargeysa xukuumadda Taiwan ayaa maanta si rasmi ah xafiis cusub oo diblomaasiyadeed uga furatay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland hirgelinta xafiiskan ayaa yimid kadib markii dhawaan heshiis rasmi ah ay kala saxiixdeen labada dhinac oo wakiilo isdhaafsaday sidoo kale munaasabad lagu daafuray xafiiska ay Taiwan ka furatay Hargeysa ayaa lagu qabtay magaaladaasi waxaana ka qayb galay wasiirada ka tirsan xukuumadda Biixi
waxaa sidoo kale internetka uga qayb galay xafladaasi wasiirka arrimaha dibadda Taiwan wuxuuna sheegay inay si aad ah ugu faraxsan yihiin furitaanka xafiiskaasi. Dhankooda wasiirada Soomaaliland ee madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in xafiiskan uu sii xoojin karo xiriirka dhexeeya labada dhinac. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ay si weyn uga soo horjeesteen xiriir dhexmara maamulka Soomaaliland iyo jasiiradda Taiwan oo sheegta labadaba inay ka kala go'een Soomaaliya iyo dalka Shiinaha. markaana daawadayaal warkii dibadda, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa la dhigay isbitaal ku yaalla gudaha dalkaasi. ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan ayaa maraya baaritaan dhinaca caafimaadka kadib markii lagu arkay astaamo u eg xanuunka dilaaga ee COVID-19 maanta oo isniinaha iyadoo weli dalkaasi ka jiro xanuunkaasi. ra-iisul wasaare Abe waxaa la filayaa in maanta gelinka dambe gurigiisa dib loogu celiyo kadib markii uu dhammaado baaritaanka caafimaad ee haatan uu ku jiro. waxaa la tilmaamayaa in la dhigay isbitaal ay leedahay jaamacadda Tokyo University si ay qaar ka mid ah ehelada ra-iisul wasaaraha ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. warbaahinta gudaha dalkaasi qaar ayaa ku waramaya in ilaa iyo haatan aan si dhab ah loo xaqiijin karin xanuunka rasmiga ah ee uu ka cabanayo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. intaa war nuucaana ku kulmi doona sidaasi amaanaal.